halkani waa degmada balad xaawo ee gobolka gedo degmada balad xaawo waa mid ka mid ah degmooyinka gobolka gedo hadaba degmada balad xaawo halkii ayay ku taala sidee ay uusa ku baxay magaca buula xaawo yaa saldhi jiray xaawo maxay isugu duwan tahay degmooyinka kale ee gobolka gedo lacag noocay ayaa laga isticmaalaa jawaabaha su'aalahan waxaad uga bagan doontaan warbixinta xanaa oo aan dhawaan idin soo gudbin doono kuwaas oo aan ku eegi doono taariikhda iyo sooyaalka balad xaawo ganacsiga waxbarashada iyo horumarka ka jira degmada balad xaawo ee gobolka gedo ay xaawo aldhihi jiray oo dadka safarka oo maleeriya meeshaan u sabro wax kasoo gadanaya yaa awrta iyo badeecada ay wataan hargaha iyo malmalka iyo haddana waa magaalo xadaarad laho xaduud ku taalo oo horumar samaynaysay waxaa dhagax dhigay fujidadkan magaaladan hadda aragtay oo istraatiijiga isgoysyada sameeyey faysal cali waraabe suuqa ari baan keenay suuqan badal xaa waan keenay kamna ligama dhihin isbedel baa ku yimid oo isbedelkaas oo abaar yaayada looga baxdaa iyo khudaarta qaraha wax walba cawska adi un matooradaasay ka baxaan jaamacaddan waa jaamacatu gedo alcaalamiya ama gedo international university oo ku taala degmada balad xaawo gobolka gedo waa arrin aan la heli karin mararka hore waxaa dhici jirtay in jaamacada ama muqdisho loo aado ama kenya loo aado taasoo ku bixi jirtay fiiga ardayga laga bixinaayo iyo qarashaadka ku baxaya waxaa bidnaan jira qarashaadka qofka ku baxaya waxaa jiri jirtay inta badan qiimada farsamada gacanta sida faryaamada qaybta cilaansaarka iyo xarqaanka bulshada gedo waxay aadi jireen mandheera magaalada usoo dhow marka xilliyaha orooska waxaa dhici jirtay marka gabdhaha in inta laga qaado cabaar maaratay boodharka uu iska dhib badan yahay